gobolka tajuura ee dalka jabuuti ayaa martigeliyey kulankii ugu horeeyey oo lagu soo bandhigayay dhaqamada kala duwan ee dalkaasi jabuuti bandhigan ayaana ah mid kor lagu qaadayo waaxda dhinaca dhaqanka iyo horumarka dalxiiska mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi ayaa kasoo qaybgalay bandhigan dhaqan ee sanadkan martigelisay gobolka tajuura ee dalka, dalka jabuuti <gobalka tajora> <gobalka tajora> waxaa xoojiya dhaqankeega iyo dhaqaalaheega iyo dadnimadeeda iyo horumarkeegaba dalahaan iyo degma ahaanba waa afkeega waa dhaqankeega waa nolosha iyo xadaaradda qadiimiga ee taala jamhuuriyadda jabuutina haddii magaalo loogu tegi lahaa taariikh iyo nolol qadiima iyo bayaac musar soo jireenahaa waa magaalada tajara waana tamaanta aan kawada dareemano dhammaanteen ina waxad moodaana inay inala wada hadlayso oay leedahay shalayna waan jiray maanta waan joogaaye maxaad io haysaan inteenna joogtaay berrina waxaan idiku abaalgurayanigaga suga wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka jabuuti ayaa sheegtay in bandhigan uu yahay mid ahmiyadda lagu saarayo karuqaadista dhaqamada kala duwan ee dalkaasi jabuuti waxaa kale oo ay tibaaxday in dhawrista hantida muguurtada ah ay muhiim tahay in lagu dhiirigeliyo jiilka dambe ee soo koraya mas-uuliyiintii ka qab qaatay bandhigan ayaa kormeer kusoo maray goobaha loo diyaariyey in lagu soo bandhigo dhaqamada kala duwan ee uu leeyahay dalkaasi jabuuti waxaana ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo bandhigay goobta agabyo farshaxan oo gacanta lagu sameeyey iyo sidoo kale cuntooyinka ay ku caan tahay dalkaasi jabuuti